صاصا صاصع يا رمضان ولقو سقاي يا رمضان صاصا صاصع يا رمضان ولقو سقاي يا رمضان مرحب مرحب يا رمضان يا مرحبا بك يا رمضان مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان صلاة قيامك سجود الله بشي صدقاتك يا رمضان صلاة قيامك سجود الله بشي صدقاتك يا رمضان. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، ملك استوى الدنيا كتشوكتان با، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا برنامج كيني برنامج كيني برنامج كي أين أقوم قعدرني داوة الرمضان حلقة أما قيبتني وقيبتي لبات وحانا بإذن الله تبارك وتعالى كو قادر لقي دورنا إنا كتشوابنا هل سؤال سؤال شاء سؤال سونك وحين صور شاقنا إنا أقيب سما الله بقيبوت واجب إيو ومستحب صون سنة مد واجب إيو مد سنة صونك سنة أيين إن شاء الله حلقتني يقيبه سكر الدون أيين كقادر لجدنا إن شاء الله تبارك وتعالى من نعم الله عز وجل نعموينك إلهي وحكمت رحمة إلهي وحكمت إنه أمدا نبي محمد عليه الصلاة والسلام يأدو مديسة وكقل ضيستي أعمال تطوعة أعمال سنة أو أن واجب أهين لكن حق الشكل لقد أنت أعماشي واجب كأهين حكمتنا وحاوية إنو الله سبحانه وتعالى أمدا أجر درجة سرع إيو إنو سيو ثواب قيمة بدن إيو سيدو كالي وح الله وحي خلال أه إيكو يمد فرضك إيو واجبك إن لوغو كبو إن لوغو كبو أعماشا وحاكم إذا صونك سنة أه سنة وحالة إلى هذا شيء هداد كتكتو آنان عدنا وحبكو درسنين كومد كودن بابي ميسيد محاد أغتكتين عدنا كودة غالي ميسو لكن هدي آتسا ميسو أجر إيا ثواب فربدا أياد إن شاء الله تبارك وتعالى أدهليسا صونك نوع عاسو كراء وبدني هاي مرك وحان كب الله بيا صيام يوم عرفة لغير الحاج مالين تعرف إيس بشا دي الحجة أي سقالك تهي إن أوقفك الصومو لكن واقفك أن حاجك أهين مالين تعرف الله تاقين يهي حجيد ما صورنا لكن ضدك أن حج أن حجيد أهين مالين تأيضا صون كوضو وسنة مؤكدة وآد أقيم بدن أجر بدن لقيه ليو وحد دليله حديث كي أبي قتادة رضي الله عنها رضي الله عنه عفوا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده وحسبنه له صلى الله عليه وسلم ما لنت عرف صون كيدو وحو أجر فرب ضنبالو هلا إلهي با كا أجر سينيا وحانا لغو دافا دنبية دا سند كي تغي إيو دنبية دا سند كا سو سعودة لابا سند دنبي قود با لغو دافا حديث كا إمام مسلم أيا في صحيحي كو سو ساري سيدي نصو شاقنين وقفك أن حاجيك أهين قفك مرك حاجيك إساقو إنو أفرو أيا واجب كو أه سون كالباد وحاوي صوم يوم عاشوراء ومالين تطبناد بشا محرم بشا محرم مالين كأي طبان كتهي إن لصومو إيو وليبا مالين تساقال كأه أيا إيادنا سنة نبي قال لويديي صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم عاشوراء قال لويديي
wuxuu yidhi marka axtasibuu cala allaahi an yukafira assanata alatii qablahu, ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka filayaa in soonka maalinkaasi aan soomay lagu dhaafo dembiga sanadkii tegey. Marka carafo la darajo ma aha, laakiin iyadana ajir fara badan bay leedahay. Rawaahu Muslim ayaa xadiidkaana soo saaray. Waxaa sunno ah in maalinta sagaalaadna la soomo liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, baana daliil waa hadalkii nabiga ee uu yidhi nabiga, lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasic, haddii aan sanadka soo socda ilaahay i gaarsiiyo maalinta sagaalaad waan soomi doonaa. Soonka sunnada ah kan saddexaad ama qodobka saddexaad waxaa weeye sawmul ithnayni walkhamiisi min kulli isbuuc, usbuuc kasta maalinta isniinta ah iyo maalinta khamiista in la soomo. Xadiidkii caaisha ayaana daliil u ah, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, caaisha waxay leedahay cafwan, kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam yataxaraa siyaama alithnayni waalkhamiis, wuxuu aada ugu dadaali jiray nabigu soonka maalinta isniinta ah iyo maalinta khamiista. Imaamu axmed iyo tirmidi ayaa xadiidkaasna soo saaray. Waxaa kaloo daliil u ah isniinta iyo khamiista soonkooda, waxaa daliil u ah qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, tucradu alacmaalu yowma alithnayni waalkhamiisi fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im, ayuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Acmaasha waxaa la bandhigaa oo la kor yeelaa maalinta isniinta iyo maalinta khamiista, waxaanan jeclahay in camalkayga la kor yeelo aniga oo sooman. Imaamu tirmidi iyo nisaa'i iyo abu daa'uud ayaa xadiidkaasna soo saaray. midka afraad waxaa weeye siyaamu thalaathati ayaamin min kulli shahrin, bil walba in saddex maalmood laga soomo, bil walba saddex maalmood in laga soomo. xadiidkii cabdullaahi ibnu cumar ibnu camar baana daliil u ah, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, sum min ashahri thalaathata ayaam, bil bisha ka soon saddex maalmood, fa ina alxasanata bicashri amthaaliha, xasanadaasi waxay la mid tahay toban iyadoo kale ah, wadaalika siyaamu dahri, zamanka oo dhan ama sanadka oo dhan adiga oo soomay ayay markaa la mid tahay. maxaa yeelay 12 bilood oo bil walba saddex laga soomay waa 36, sanadkanoo maalmihiisu waa 360 maalmood. xadiidkaasna imaamu bukhaari ayaa soo saaray. aba hurayrana waxaa laga wariyey in uu yiri radiyallahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, inuu aba hurayra yiri, awsaanii khaliilii bithalaathin, saaxiibkay oo uu nabi muxamed ka wada calayhi salaatu wasalaam wuxuu ii dardaarmay saddex, siyaamu thalaathati ayaami min kulli shahrin, bil walba inaan saddex maalmood ka soomo, wa rakcatay duxaa, iyo sunnada duxada oo laba ragcadood barqadii aan tukado maalin walba, wa an uutira qabla an anaam, iyo in aan witirka tukado oon salaadaha salaad keli oo hal ragcada aan ku khatimo inta aanan seexanin. rawaahu albukhaariy. riwaayaad kale oo waxaa jira sheegaya in saddexda maalmood ee bil walba laga soomayo ay tahay saddexda maalmood ee cadada 13-ka, 14-ka iyo 15-ka. soonka shanaad ee sunnada ah waxaa weeye sawmu yowmin iyo wa iftaaru yowmin, in maalinna la soomo maalinna la afuro. liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam baana daliil, wa afdalu siyaami siyaamu daa'uud calayhi salaam, kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman. imaamu bukhaari baa xadiidkaasi soo saaray. soon waxaa u fadli badan soonka nabiyullaahi daa'uud, maalinna wuu soomi jiray maalinna wuu afuri jiray. soonka lixaad ee sunnada ah waxaa weeye siyaamu shahri illaahi almuxaram, bisha muxaram soonkeeda weeye. xadiidkii aba hurayra radiyallahu canhu baana daliil u ah, qaala aba hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, afdalu siyaami, soon waxaa u fadli badan, bacda ramadaana shahru llahi almuxaram, soonka la soomo bisha muxaram. imaamu muslim baana xadiidkaas soo saaray.
ka toddobaadna wuxuu noqonayaa siyaamu tisci dilxija. Tisca dilxija, sagaalka maalmood ee dilxija, bisha carafo, sagaalka maalmood ee u horeysa maalinta sagaalaad ee carafada ah inay soon tahay waan soo sheegnay. Sideedda maalmood ee kale in la soomana iyadana way fiican tahay, maxaa yeelay soonku wuxuu ka mid yahay alacmaalu saalixa, acmaasha wan wanaagsan buu ka mid yahay. Xadiidkii aba hurayrana radia allahu canhu waardaa wuxuu nabigu xadiid ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihinna axabu ila allahi min hadihi alcashr, camal saalix ah oo la sameeyo oo ka khayr badan ma jiro camalka la sameeyo 10 maalmood ee bisha dilxija ugu horeysa. Imaamu Bukhaari baa xadiidkaasi soo saaray. Soonkuna dee min acmaasha wan wanaagsan buu ka mid yahay, marka waa in 8 maalmood ee kale soonka la badiyaa. Ayuhal axibatu fillaah, halkaasi waxaa inoogu dhammaaday qeybtii labaad ee barnaamijkeennii daawada soonka. Inta aynu xalqad kale oga kulmi doonno, atrukukum bixifdi illaahi wa ricaayati, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.